xildhibaanada baarlamaanka ah ee federaalka Soomaaliya ayaa maanta akhrinta labaad marsiiyey sharciga xisbiyada dalka, kaasi oo qodobo badan ay ka eegayeen xildhibaanada. Xildhibaanada oo ka doodayay qaar ka mid ah qodobadii sharcigaasi ku jiray ayaa sidan yiri: qodobka 13-aad, xuquuqda iyo mudnaanta xisbiyada siyaasadeed. Wasaaraddu proposalkay keentay way ka saartay sababtoo ah qodobka 19-aad ee xeerka doorashooyinka qaranka ayaa arrintaa ka hadlaya, laakiin guddidu way ku soo celisay maadaama arrintaasi ay ku xalinsan tahay xeerka doorashooyinka. Halkan ma jirto sabab dib loogu soo celiya, waa in la qaataa. Waxaan ku talin lahaa in la qaato sidii wasaaradda arrimaha gudaha ay noogu soo gudbisay. Qodobka 19-aad farqadiisii waa naqaanaa, ilaa dastuurkii aan wada haysanaa waxa uu sheegaa in qof kasta waa og yahay. Ma wuxuu ka hadlaa xisbi? Qodobka 19-aad ma ka hadlaa? Waa horta su-aasha. Maadaama uusan ka hadlin, waxaan aaminsanahay in laga saaro farqadaas maadaama ay kusoo noqnoqonaysa kabixid xisbi ka hadli maayo. Miisaaniyadda iyo maamulka ee xisbiyada markay ka hadlayaan, haddaan dee meeshaan wax kaloo ka maqan oo sharcigii kale mahayo lama fiirin karo. Waxay leeyihiin guddiga doorashada ayaa soo saari doona xeer nidaamiye faahfaahsan oo ku saabsan maamulka iyo maamulka xisbiyada iyo maaliyadooda. Guddiga doorashada madaxa banaan wax ka galay male maamulka iyo miisaaniyadda xisbiyada. Xisbiyadaanu waa waxay matalaan shacabka Soomaaliyeed, maamulkooda iyo miisaaniyadooda ayaa iskale. Xisbinimo hadduu guddoomiye ahaa, haddii uu portfolio wasiirnimo ku helay, haddii uu muxuu ahaa soman garan, wixii xisbinimo uu ku helay ee muxuu ahaa ayuu markaa ku luminaya. Laakiin xubinnimadiisii baarlamaan ee muxuu ahaa ma luminayo. ugu dambeyn guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan, ayaa kulanka soo xiray isagoona sheegay waxa uu qeexayo sharcigan iyo xisbiyada badan ee dalka ka jira waxa uu ka qabo. ama xisaab siyaasadeed oo waddanku uu yeesho waa midda loogu gudbi lahaa dowladnimo ku dhisan qabiil. Axsaab siyaasadeed oo waddanka yeesha waa kuwa soo diyaarin lahaa kaadiriin siyaasadeed iyo kuwa maamul oo waddankan u adeega gaarsiiya horumar iyo nabad. Xisaabta siyaasadeed waa kuwa soo diyaarin lahaa jiilal hogaamiya waddankan. Mas-uuliyadda xisaabta siyaasadeed ay leeyihiin xildhibaanada sharafta leh caalamka waa la socotaan maanta heerka uu marayo. Xisbiyadu waxay ku tartamaan adeega ay u qabanayaan shacabka, markaasi ayaga shaqada u dhiibtay. Qolankan waxa Cumar Yuusuf Maxamed, Raadiyo Telefishinka City, Muqdisho.